waxaa maalinkiisii labaad galay shirka guddiga fulinta ee jimhadda waddaniga xoreynta ogaadeen iyo si habsami looga socda magaalada jigjiga gaar ahaan xafiiska nabadgelyada maamulka iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka soomaalida. Shirkana u dhan yihiin hogaamada sare ee guddiga fulinta jimhadda waddaniga xoreynta ogaadeen ayaa ujeedkiisu ahaa ansixinta qorshayaal dhowr ay ka mid yihiin isku shaandhaynta guddiga fulinta, magacaabista guddiga anshaxa, ansixinta xeerka anshaxa, ansixinta xeerka gobollada, la qabadsiinta qorshaha shaqo ee degdega ah, barnaamijka gobol xaadka iyo qodobo kale. Haddaba kulankuna maalinkiisii labaad galay ayaa shalayta laga soo gudbay ansixinta qodobo ay ka mid yihiin isku shaandhaynta guddiga fulinta, ansixinta xeerka anshaxa iyo qodobo kale. Haddaba waxaa saxaafadda Fahan Buuxa kasii la hadlay hogaan ku-xigeenka warfafinta jowxo ahna xogaynta guddiga fulinta jimhadda waddaniga xoreynta ogaadeenaya halgamaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waxaa maalintiisii labaad galay shirkii guddida fulinta ee jabada waddaniga xoreynta ogaadeenaya. Goobta uu ka dhacayay waa hoolka xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan ajendayaashiisu sidii horeyba aan idinku sheegnay way fara badnaayeen. Qodobada shalay la dhameeyey mooyeene kuwii kale unbaa haddana lagu sii socdaa, sida isku shaandhaynta guddida fulinta, ansixinta heerka anshaxa. Qodobadaas oo shalay laga soo gudbay, maantana waxaa laga sii anbaqaadayaa qodobadii dhinaa oo ay ka mid yihiin ansixinta ama dejinta xeerka maamulada gobollada iyo barnaamijka gobol xaad, waxqabadka degdega ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa maantana ajendayaasha ah. Dabcan shirku hadda furmay, wixii ajende ee lagu soo darana waan arkaynaa, laakiin kuwii hore ayaa la sii qaadaa dhigayaa. Ma cadda inuu maanta kusoo gabagaboobayo, waxay ku xidhan tahay shirka socodkiisu, hawsha ay ku xidhan tahay iyo siday kolba u ballaarato ama ay u durugto. Wixii kasoo kordhana waa idinla socodsiineynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Haddaba siduu sheegay hogaanka ku-xigeenka ahna xogeeyaha guddiga fulinta jimhadda waddaniga xoreynta ogaadeen iyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho, shirkanu ma cadda xilligu soo gebagaboobi doono, balse waxaa la rajayn doonaa inuu si habsami lagu ansixin doono qodobadaasi. Wixii faahfaahin ee kasoo kordho kala soco wakaaladda wararka ee ONA.